حقو ديرك يا دكتوريا محمد كاهي توشا. dadka jooga adduunka ku badalay warkooda hormarkeena mid ka diidan waa danaysta xumaade dalsankii abaqooray soo dojeer idilkeeda kan ku diirsan lahayn waa diktoorka ahiye ila doorta bulsho adi ku helano ku ogole maxamed kaahi yow soo dhowow annaga waxaanahay odayaashari habaas weyne dadkiina kor ka imaadayo macal mudanihiina soo dhawaada habaas weyne waa idinku soo dhaweynaynaa idinka iyo mudanihiinaba waxaan kaloon idin sheegi dhakhtar kaahiye dadoo dhan buu u dhexeeyaa waa dhakhtar isbitaaladanayto maaratay habaas weyne iyo tuulooyinkana dhibeen xagga caafimaadka aad baa naga lidina wajeer sood hadaanahay bal inuu wax ka qabta aan ku fiirina wajeer sood maxaanay nolosha bani aadanka saddex shay baa muhiim ahaa la yidhaahdaa kow waa biyo laba waa caafimaad saddex waa tacliin waxoogaa dadkii horoo soo galaayay biyaha iyo tacliinta wax badan bay ka qabteen laakiin meesha waxaa ka maqneed aqoontii caafimaadka isbitaaladii iyo takhaatiirtoodii iyo sistemkii loola macmilaya weli nin aqoon wey lama imaan intaa kadib lakin aan wadno aniga annaga aan wadno maxamed kaahiya kuule daktar waaya doktor waaya aabihiisna caan buu ahay nin aqaanu ahay maqaabu lagu aqaanay ogaadiinba nigaranka oo ogaadiin dhexdiisa wax ka ah oo wax la weydinayo buu ahay isagana nin oo aqoonyaha leh oo iimaan leh oo diin leh oo sabar badan oo dadkan tabaaraysan weliba aad ugu kaalmeeya oo naxariis baan buu waaya waxaan u malayni ninkaas oo kaleeta dad odaala ma helo arrimahan uu ku socday ducadii uu garabsanay iyo maqaabul uu ka qaatay ama ogaadeenbu uu ka qaatay ama qoysku ku dhashay uu ka qaatay yaa badana waxaan hadda uu socdo ducadaas baa wada iskama socdo ninka horta waxaani leeyahay ninkan doktor kaahiye uma taagno maqaawul uma taagno maxamed sweel uma taagno bahgeri uma taagno geri wuxuu u taagan yahay magaca ogaadeen iyo soomaalida oo dhan oo meesha ku taagan waxaana nin sheegayaa oo kale nin dibadda ka imaaday ma aha nin oo meel kale ka imaaday ma aha waa nin habaas weyne iyo abaqoori nila degan weeye waxaana ka rabaa hadduu ilaahay yeedhaaho embiyaasha kale waxaa loo doonan jiray nairobi nairobi masee degan marka gurigooda lagu bartona meel kale ka sii guuri jireen asaga inuu magaaladana habaas weynay uu guri ku dhisto oo u imaado oo aad ka soo doonatin mar walbana uu ku soo dego asaga kuma taagno magaca maqaawul magaca ogaadeen sharaftiisa ayuu ku taagan wuxuuna rabaa kuuraha ogaadeen oo dhan sida la ii sheegay aniga soonahan habaas weyna ilaa iyo deegaanka lagdheera iyo wejiga south baa ku dhashay oon ku noolahay ku soo wax bartay oo intii ay shaqaynayeen inta badan aan ka warhayay waa dabtihiin maalin hore kuuraha marka la goynayo waa adeeg imaaday
taas ayaa keentay in musharixiin badan ay soo istaagaan oo isu soo sharaxaan hawana ay ka gasha kursigaas inkastoo haddaba ku jiranin walaalkeena intaan kale oo soo sharaxdayna ayadana ay isbiday inay noqon karto oy wax ka qaban karto kursigaas raggaa isu soo wada sharaxay waa walaaladeen kan ku jira kuwa kaloo isu soo sharaxay iyo aniga kulligaan walaalaan nahay waxa loo socda waxaa waaya sida aan filaayo ama sida aniga igu jirto in wax laga bedelo wejiga sawd oo wax loo qabto mid kastana inuu saa u socdo baan filayaa waxaad ogaataan aniga musharax ayaan ahay waxaan wax ka doonayaa soomaalidaas wejiga sawd degto dhammaan iyo kuwa aan hataa soomaalida ahayn ee ku dhex nool waxaa idiin ballan qaadayaa waxaan rabaa halkan inaad fiirisaan faraha ma aragtaan ma aragtaan sidaas inay dadki igu wada sinaan doonaan dhammaan inta wejiga sawd waxaa kaloon idiin sheegayaa waan ognahay dhibaatooyinka wejiga sawd ka jira aniga waxaan ahay ree wejiga sawd waqti badanna waan ku soo noolahay ilaa yaraantay waana garanaynaa wejiga sawd waxa haasta iyo waxay u baahan tahay odayaasha hadda waxay ka dhawaajiyeen haddii ay aqoontayda tahay xagga caafimaadka waxyaabo badanna laga qabtay waxyaabihii kale oo daruuriga ahaay oy dadka u baahnaayeen laakiin wejiga sawd ay ka liidato dhinaca caafimaadka taas insha allah ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu na garabgalo haddii aan soo galo oo waxa ugu horreeya wax ka qabanayan ay noqoto caafimaad caafimaadkan dabaalaysan asaga naftiisa see marka wax looga bedeli karaa waayo su-aasha waxaan rajaynayaa waxa ugu hora haddii ilaahay ila garabgalo soo galo inay noqoto meesha in laga furo xarun ay ardaydeenna ku waxbartaan oo caafimaadka lagu barto college KMTC Kenya Medical Training College taas ayaa waxay keeni kartaa dhalinyarteennii gabdhaheennii wiilasheennii meesha ku waxbaranahay inay maaragtay wax ka bedelaan caafimaadkii oy dadki waxbartaa taa markii la helo dad badan oo ree wejiga sawdha oo gabdho iyo wiilalba leh ayaa wax baranaayo oo khibradi qaadanaayo ayagii ayaa tuulo kasta iyo meel kasta wax ka qaban doona insha allah salaamaadka in wax looga bedeli karana waa taas insha allah waxa ugu horreeyaan ku tilaabo qaadaya haddii aan soo galana taas ayay noqon doontaa oo dadka noloshiisa wax badan ka qabanaya ama ka bedelaya ree wejiga sawd waxaa idinka codsanayaa sidii maalin hore markii aan socdaa idinka codsaday inaad igarab istaagtaan inaad ii hiilisaan inaad waxaan isu arkaa xaqujirada xaqaad ii hiilisaan tiimka aan ka socdo ama kooxda aan wato waxaa la dhahdaa koox cadaala ama tiim cadaala ama ingiriiska tiam justice
هذا عصيك وحواه كوري إلى ديوه لسان أوتسيسان وحالا رجعين يا إلى نمان إيوانا سينتونتان إن شاء الله آد يا آد مركوبات مرلوات مرصدحات وإذين ما أدعين يا سيدا ديسو دويسين وكان سوري ذلك ما إن شاء الله هذا رغم دبعين يسو حتى هذا السياسة دماغته وإذا دحتاجرها وإذا أمودينا إن شاء الله وإذا أمودينا